อะไรไม่เยอะเยอะแอร์พวกไม่เยอะครับกูดترجم ما شو قلت يا دلوقتي waxaan rabaa inaan wax ka taabto maanta munaasabadda aan u joogno oo orodyahanada intii aad noo igmatay xilkan 2017-kii markii aan la wareegnay wasaaradda mudane madaxweyne markastana waan sheegaa olombikada xiriirada iyo dhallinyarada guud ahaan way ogyihiin waxa aan ku wadno waa aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku saabsan dhinaca horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada gaar ahaan waa barnaamijka aan ku shaqeyno oo ka yimid aragtidaas madaxweynaha oo ah kan xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay ku wargasho kaasoo aan ka soo dhex saarnay qorshe owleedka wasaaraddan jidkeedii kama leexinin dardaarankaagii iyo hiilka gaar ahaaneed ee aad u tahay bahda isboortiga waan ugu gudbinaa sida ay tahay waxaan qorsheynay marka laga soo tago guulaha ama hiwaayadda gaarka ah ay dadka soomaaliyeed ama caalamka ay aad loo xiiseeyo kubadda cagta waxaan xoogga saarnay maalihii aan ka soo muuqan jirnay in olombikada iyo wasaaradda aan isla garanay in aan xoogga saarno horumarka cayaaraha fudud guushaan xaqiiqatan macno weyn ay leedahay bacdamaa muddo dheer aan meel xun runtii dalkeennu yaallay oo magacyo xun nala siiyey inaan helno dad kor noo soo qaada oo astaan qaran ah oo soomaaliya calanka soomaaliya matalaya runtii waa astaan qaran ama national pride waa simbol way oo lagu faano oo aan ku wada faani karno kulligeen saasay tahayna waxa weeye tartankaas iyaga keliya ma aha tartankaas ama tartan walbaba waxaa la rabaa qof kasta oo soomaali ah inuu noqdo astaan qaran uu arko waxa uu matalayo soomaaliya inay tahay waxa wanaagsan hadduu sameeyo waa soomaali marka inaan ku dayano dhalinyaradaas xaqiiqatan oo isxilqaamay oo dadaal badan sameeyey oo iyadoo laga yaabo taageero badan oo la mid ah dowladaha isla tartamayaan aysan helin inay isxilqaameen si ay u soo celiyaan sharafka iyo wanaagga iyo sumcadda iyo simbolka soomaaliya adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amamse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida